waxaan rabaa inaan halka kula wadaago bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntlandba maanta dadka ay ku nool yihiin si xasilooniya nabad ah kala dambeyn ay jirto maamul u adeega bulshada oo halkaas ka yaqaan waa fursad qaali u ah dadka Soomaaliyeed in ay yaraato colaadaha iyo isku dhacyada aanan horumarka u keeneen bulshadeena. Puntland waxay ka dhalatay burburkii iyo qaranjabkii ku dhacay 1990kii dalka Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye ee baanaa ee dhashay iyo kala irdhowgii bulshada Soomaaliyeed ku dhacay. Arrintaas waxa ay fursad u noqotay in dadka waxgaradka ah ee ku nool gobolladii ku bahoobay maamulkaas ee ka koobnaa 5 gobol iyo degmada Buuhoodle muddo dheer iyo falanqayn dheer kadib ay yagleeleen maamul bulsho ay heshiis ku noqotay oo la yagleelay 98 kaasoo gundhigiisu ahaa dhowr qodob. qodobka koowaad oo ahaa inay nabadooda iyo xasiloonidooda iyo wada noolaanshahooda ay adkeeyaan. qodobka labaad oo ahaa inay helaan bulshadaasi adeeg dowladeed oo daadegsan oo bulshada u adeega. qodobka saddexaad oo ahaa in la helo nidaam siyaasi ah oo ku dhisan axsaabta badan iyo doorashada madaxdoodu ay dadweynuhu soo dooranayaan taladana dadweynaha u dhowaanayso. qodobka afraad wuxuu ahaa in la helo dowladda Soomaaliyeed oo saldhig adag leh oo nidaam federaal oo lagu wada kalsoon yahay ku qotonta. muddadaa dheer ee 25 sano ah waxaa deegaanadan Puntland u qabsoomay guulo waaweyn oo taariikhi ah oo bulshadoodu ay maanta ku naalanayaan. waxay heleen nabad, waxay heleen xasilooni, waxay heleen horumar aynan gaarin muddadii ka horreysay ee dowladdii Soomaaliyeed ay jirtay iyo xilligii isticmaalka toona. waxay ku tashadeen awooddooda, waxay ku tashadeen caqligooda, waxay ku tashadeen hantidooda, waxay maalgashteen dhulkooda. waxaa maanta ka jira nolol degan oo leh dhammaan wixii bulsho u baahnayd, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd ganacsi, hadday ahaan lahayd horumar. kuma uusan imaan arrimahaasi si sahlan iyo si dhib yar. waxay ku timaaday adkeynta midnimada, wada tashiga, ilaalinta xeerka iyo dowladnimadii la adeegsaday. guulahaas isdaba joogga ah kuma ekaan Puntland, waxay qayb ka noqdeen hadafkoodii afraad ee ahaa leelid dowlad Soomaaliyeed oo federaal ku dhisan. waxay qayb weyn ka qaateen sidii dalka Soomaaliya ay uga dhalan lahayd dowlad ka baxda ku-meel gaarka ku dhisan nidaam federaali ah oo hanata dhammaan geyga Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna loo celiyo talada. nasiib darro muddadaas dheer lama gaarin dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan haratay oo ku dhaqda nidaamka iyo qawaaniinta iyo shuruucda dalka u degsan. weli waxaa jira qayb Soomaaliya ka mid ah oo taagan inay dalka ka go'do. weli waxaa jira qaybo badan oo dad argagixisaa gacanta ku haya. weli waxaa jira meelo aanan gaarin adeegyo bulsho iyo ammaan. arrimahaas soo socday muddada dheer waxaa Puntland runtii gaari weyday ama qabsan weyday inay dhammaystirto qodobkii ugu muhiimsanaa ee bulshada Soomaaliyeed ay sugayeen. qodobkaas oo ahaa qodobkii 69kii isbeddelkii dowladda rayidka ah ku yimid ka dhashay. waa qodob gobollada Puntland taariikhda ugu adsaysan. madaxweyne cabdirashiid cali sharmaake Allah u naxariistay lagu dilay, dalka inqilaab ka dhacay, la laalay dhammaan shuruucdii iyo qawaaniintii jirtay, la baabiyey axsaabtii, la xirxiray siyaasiyiintii. dalka Soomaaliyeed uu galay marxalad kelitalisnimo ah iyo militari ah iyadoo aan u aaneynayno xilliyadaas duruufihii dalka iyo adduunka markaa ka jiray. laakiin miro dhalkeedu wuxuu noqday dadka Soomaaliyeed inay dib dambe ay isugu soo noqon, dagaalo sokeeye ka dhacaan, burburka weli u taagan yahay. Puntland waxay garowsatay
hoggaankeedii dhaqan iyo keedii siyaasiyeed ee markaa jiray inay ahayd meesha sartu ka qorantay in talada jojoobka ah oo koobani aysan noqonayn mid miro dhal ah ee talada dadka loo celiyo waxaa lagu xardhay xeerkii iyo axdi qarameedkii u horreeyey 98 waxaa la go'aamiyey muddo 3 sano in la helo nidaamka xisaabta badan iyo doorashada qof iyo codka waxaa lagu xardhay dastuurkii Puntland ee la sameeyey waxaa lagu qoray dastuurkii Soomaaliya ee 2012 qawaaniinta maanta Soomaaliya ay leedahay meel kasta iyo heer state iyo heer federaal waxaa ku wada yaalla dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad dimuqraadi ah oo federaal ah oo hanaanka doorashadu u yahay hanaan doorasho qof iyo cod Puntland 25 sano ay jirtay duruufo kala duwan ayay soo martay marna madaxdii dalka ka jirtay kama aysan gaabsan sidii yoolka loo gaari lahaa madaxdii kala duwanayd duruufaha kala duwan ee markaa jiray way dhici kartaa mararka koowaad inay hortawinta yeelaan ama duruufaha amni ay horreeyeen ama duruufaha nololeed iyo leelidda hay-adaha dowladdu ay sabab u haayeen waxaase muddadii u dambeysay oo 15 sano u dambeysay la horumarinayay sidii dalkan u heli lahaa doorasho qof iyo cod ah laga soo bilaabo xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole oo wax badan ka qabatay shuruucda iyo qawaaniinta doorashooyinka aasaastay guddigii doorashada ugu horreeyay madaxweyne Cabdiweli sidoo kaleeta ayuu guddigii doorasho cusub sameeyey horumar xagga shuruucda ah isku dayay ballanqaadkii ugu horreeyay ee dowladda markay dhalatay aasaaska u ah wuxuu ahaa dareenka bulshada oo ah in la helo doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay masiirkooda ay ka qayb qaataan waxaa ilaahay mahadiisa in dowladdan ay u hirgashay inay isku daydo inay la timaado ka go'naansho inay xaqiijiso rabitaanka dadka reer Puntland waxaa markii ugu horreysaba la aasaasay golo ama guddi doorasho ku meel gaar ah kaasoo ku guulaystay inuu abuuro inuu dhammaystiro shuruucihii ka dhinnaa doorashooyinka inuu diyaariyo sidii doorasho 3 degmo hordhaca loo samayn lahaa si loo ogaado awoodda dowladda Puntland ay u leedahay inay doorasho qaban karto si nabad ah oo xasilan oo degan oo caalamka oo dhan uu qiray oo ay joogeen goobjoogayaal caalami ah oo wax istabamaris ah iyo wax dib u dhaca aysan dhicin dadkuna ay u dhiibteen codkooda si hufan waxaa xigtay in guddigii uu ka bartay khaladaadkii doorashadaas meelihii dhaliilaha ka jiray haddii aan lahayn kuwo xeerarka ah iyo haddii aan lahayd kuwo habraacyada iyo farsamada ah waxay u qalab qaateen siday u qaban lahaayeen inta kale ee suuragalka ah oo doorasho ay ka hirgeli kartay haddaysan jirin duruufo amni ama duruufo kaleeto ku xeeran waxay go'aamiyeen inay 30 degmo ay doorasho ka qabtaan waxay diyaariyeen dhammaan shuruucdii iyo xeerarkii iyo agabkii iyo shaqaalihii arrinta gudaha waxay sameeyeen oo markii ugu horreysay ah in la sameeyo sohdimaha deegaanka iyo degsiimooyinka ay doorashadu ka dhacayso ama ay dadku codkooda ka dhiibanayaan waxay ku guulaysteen in ay sameeyaan 500 ama 600 oo seejo oo ku salaysan hanaanka iyo habka bulshadu u degan tahay waxay ku guulaysteen in ay kala xadeeyaan degmooyinka oo aanan hore uga dhicin Puntland iyagoo ay jireen degmooyin hore oo dowladdii hore laga soo gaaro xariisan iyo degmooyin fara badan oo aasaasmay si xalal loo kula kalsoonaa waad garan kartaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee degsiimada iyo dhulalku ay leeyihiin waxay Puntland u bareertay inay dadkeeda iyadoo la tashanaysa ku qanciso inay samayso sohdimo ay leeyihiin degmooyinka oo maanta noo fadhiya waxaa lagu guulaystay in la sameeyo registration ama diiwaangelin dadka reer Puntland iyadoo ay adag tahay wacyiga dadkan oo weligood aanan arag jiilasha hadda jira doorasho wax leedahay waxaa sidoo kale ku cusbaa bulshada deegaanada oo dhan waa markii ugu horreysay oo goloyaal deegaan dadkani doortaan xataa xilligii dowladdii rayidka ahayd ee 9 sanaha waxaa la dooran jiray waxay ahayd golo baarlamaan oo keliya oo heer federaal heer Soomaaliyeed waxaa hadda la dooranayay goloyaal deegaan oo runtii culayskooda iyo dareenkooda lahaa waxaa la doortay 730 wax ka badan oo 30kaas degmo ama 800 ku dhow marka kuwa hore lagu daro oo muwaadiniin ah oo musharaxiin ah oo ay u tartamayeen 9 urur siyaasadeed 3,000 oo qof wax ka badan ayaa tartan galay oo dowladda Puntland ay awood u heshay inay maareyso oo kala madayso
oo ay doorasho hufan oo xalaal ay ka dhacdo oo maanta cid walba ay ogsoon tahay. haddaba intaas ay dowladda Puntland maraysay waxaa mar walba hareer socday caqabado ka imaanaya bulshada iyo caqabado ka imaanaya dad dana gaara leh. arrimaha bulshada ka imaanayay xoogoodu waxay ahaayeen wacyiga iyo dareenka ay ka qabaan doorashada. waxaase lagu guulaystay guddiga doorashada oo kaashanaya ururada aan dawliga ahayn, dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxgaradka reer Puntland gudaha iyo dibadda jooga in wacyigelin baahsan laga sameeyo oo dadku ay u sahlanaatay inay ogaadaan natiijada meesha loo socda. waxaa ilaahay mahadiisa inaan ku soo beeganay xilli aaladda wax la isugu tabiyey ay horumartay, xilli dadku meel kasta uu joogo goobtaas iyo meel kasta waxa ka dhacaya in la helo. waxaa farxad ah in dhulka sidaa u ballaaran ee baaxadda intaa la eg leh ee qaarkood 1500 kilomitir isu jireen oo meelo fogfog ah iyo degsimooyin aan jidad gelin mar qura 530 sheejo in doorasho ka dhacday 6 maqribnimo markii la xirana tirin loo bilaabay iyadoo meelaha qaabkood aysan lahayn koronto oo matooro u shidnaayeen qaarna tooshash u socdeen. waxaa lagu guulaystay 10kii habeenimo in natiijadii la hayay sida adduunka kaleeto oo arrin runtii bogaadin mudan oo dadka Soomaaliyeed u ah farxad iyo horumar ay ku naalon karaan. haddaba dadka diidan ee isku dayay inay mar walba joojiyaan waxay adeegsanayeen markii ay waayeen sharci ay ku joojiyaan, markii ay waayeen xujo ay bulshada u soo bandhigaan, markii ay waayeen inay dadkooda qancin waayeen waxay u leexdeen inay adeegsadaan qori, jidgooyooyin sameeyaan, meelo badan isku dayaan inay ka joojiyaan. laga soo bilaabo xilligii xadaynta la sameynayay, xilligii diiwaangelinta la sameynayay, xilligii doorashada la gelayay. nasiib darro degmooyinka qaybtood ayaa waxaa loo diiday dadkooda iyagoo kaararkooda gacanta ku haysta inay codki galaan. arrintaas qabsoomidda doorashadu way xaqiijisay dowladda Puntland, dadkuna inay rabaan awoodna u leedahay. marka waxaa iyadana hareer socotay dowladda Puntland oo mar walba la macaamilaysay sidii doorashadaas loo xaqiijin lahaa. qodobka doorashada oo runtii wax weyn ku soo kordhiyey bulshada reer Soomaaliya guud ahaan iyo bulshada reer Puntland oo tusiyey inay dadku kari karaan inay dadkooda doortaan. in badan ayaa waxaa lagu celcelin jiray dadkan awood uma leh inay dadka kala doortaan oo la sababeynayay inay doorasho dhicin oo dad kooban ay diidanaayeen inay dhalinyarada soo koraysa inay awood u helaan inay ka qayb galaan nidaamka siyaasiga. waxaan meelihii aan maraya kula kulmay dhalinyaro injineero ah, caafimaad ka shaqeeya, ganacsato ah. waxaan ku faraxsanahay in bulshada oo intii ka qayb gashay 70% ee dhalinyaro ahayd waxaa 4,000 qof ay u soo qalab qaateen inay siyaasadda ka qayb galaan oo ay tartan galaan, ogaadaanna awooddooda ay bulshadooda ku leeyihiin. waxaa maanta dhacday in dadkii doorashadaasi galay ay ku nooloonayaan sharaf, ay ku nooloonayaan kalsooni, ay leeyihiin in ay maaragtay awooddoodii ay gacanta ku haystaan. waxaa abuurmay xisbiyo awood u helay inay galaan wadaxaajood siyaasadeed oo horey aan dalka looga aqoon. waxaa dhacday golayaasha deegaanka marka la dhisayay in xisbiga ka oo kale tiro badan meeluu ku leeyahay uu ka tanaasulo isagoo eegaya isku dheelitirka iyo danaha guud ee dalka, isagoo u tixgelinaya ururada siyaasadeed ee dhashay ee axsaabta ah inay kaalintooda qaataan. waxaa dowladda Puntland uga mahadcelinaya khaasatan golaha baarlamaanka inay ballaariyeen awooddii iyo ka qaybgalkii xisbiyada oo markii horeeto loo arkayay inay koobnaadoona 3 noqdaan, maantana ay mariyeen 8. isbedeladaas qodobada ku dhacay dastuurka ah waxay horseed u noqdeen inay dowladda tani ay awood u yeelato in ay dadka ka wada qaybgeliso nidaamka doorashooyinka ee daaha furan. waxaan rabaa halka inaan runtii bulshada Puntland ugu baaqo arrintaa quruxda badan ee dhacday, natiijada fiican keentay, dadka Soomaaliyeed oo dhan u riyaaqeen, muftaax u noqonaysa arrimaha cakiran ee siyaasadeed ee dalka iyo kala saaridda dadka doonaya siyaasadda. arrimaha aan ku soconnay ee duruufuhuna kasbeen oo runtii kalifay nidaamka keliya bulshada ay u dhisan tahay maadaama nidaam qabiil u yahay in xubnaha baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka lagu soo doorto habbeeleed oo la soo xulo waxay ku sababeen dhaqankeennii shariifka ahaa ee aan ku soo badbaadnay ee nabadeenna keenay
burbur iyo kala irdhow iyo isqoonsi waxaan runtii marar badan la fariistay mas-uuliyiinta iyo isimada iyo nabadoonnada dhaqanka waxay mar walba ku celcelinayeen inuu nidaamkan badbaado u yahay bulshada reer puntland iyo dhaqanka wuxuu kaloo nidaamkan fursad u siiyey qofka ishuba inuu dareen waxqabad ku jiro inuu soo bandhigo awooddiisa wuxuu kaloo dadka fursad u siiyey inay kala doortaan labada qof kay ku tuhmayaan ama labada xisbi kay ku tuhmayaan inuu dantooda iyo danahooda ka shaqeynay arrintaasi runtii waxayna farxa gelisay oo na gelisay dhiiranaan inaan nidaamkaas bilowday dhammaystirno waxaa laga shaqeeyey dhammaan shuruucihii ay u baahnaayeen sidii doorasho qof iyo codol looga gaari lahaa dhammaan hay-adaha dowladda ee la doorto waa golayaasha deegaanka golayaasha wakiilada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa noo idlaaday inta badan deegaanka iyo degmooyinka golayaasha in badan inkastoo ay muuqan tahay duruufo gaar ah inta qabsoontay waxay nageysiisay inaan gudan karno in aan doorasho inta dhiman la qabto doorashada hartay ee golaha wakiilada waa in kooban golaha wakiilada ee puntland waa 66 halka 30 degmo oo keliya 50 degmo ama 33 degmo keliya ee ahaayeen wax 800 ku dhow hadda golaha deegaanka golaha baarlamaanku waa 66 qof marka waa garan kartaan dowladda qabatay 800 oo qof oo 9 urur ay ku tartamayeen inay qaban karto 66 qof oo 8 xisbi ay ku tartamayaan sidoo kalena madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku tartamay waa arrin aad u sahlan oo ka fudud tii hore waxaa intaa dheer waxaa la aasaasay oo maanta shuruucdiisii iyo xeerkiisa ku fadhiya oo la dhaariyey beek oo ah qolada u qaabilsan doorashada inay u qabato 6 sano soo socoto waxaan ku faraxsanahay kulankii aan xal la yeeshay inay markii la magacaabay oo la dhaariyay ee hawshooda guda galeen ay ku howlan yihiin sidii waxyaabaha dhiman ee dhinaca sharciga ah iyo waxyaabaha dhiman ee dhinaca farsamada ay u gudan tahay waxaan iyagan wacdi dadweynahan u caddeynaya dowladda puntland waxaa ka go-an awood kasta ay leedahay inay la garab istaagto qaybta ugu aadan ee dhinaca amniga iyo tashiilaadka ah sidii ay beeg u qaban lahayd doorasho hufan oo xalaal ah oo ku dhisan sharci oo waqtiga sharcigu u ogolyahay ku dhisan in ay u qabato bulshada reer puntland oo ku aadan doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne waxaan halkan rabaa inaan uga caddeeyo bulshada reer puntland anuu ku hadlaya afkooda iyo dareenkooda iyo sharcigooda iyo dastuurkooda nidaamkii aad qaadateen oo aad soo tijaabiseen oo aad ku caanamaasheen oo maanta ku faraxsan tihiin inuu hore u socon doono waxaan rabaa inaan halka bulshada soomaaliyeed u caddeeyo wax nidaam la yidhaahdo ku darsi ah dowladda puntland iyo aniga ka madaxweyne ahaan inuu qorshahayba ku jiro diyaarna aan u ahayn inaan dalka si sharci darraa ugu shaqeeyo sharci baan ku joognaa sharci baan ku tartami doonnaa haddii ilaahayno haddiina lagu doortana sharci baan ku hogaamin doonnaa sharci darro uma socno cid kasta oo sharci darro ku baaqaysa ama qalalaaso iyo burbur dalkaan u horseedaysa waxaan ku waanin lahaa kuna la talin lahaa inay ka waantoobaan oo dadkooda ugu adeegaan sida dadkooda doonayaan oo qawaaniintii sharcigu u ogolyahay waxaa u furan fursad waxaa furan xisbiyo waxaa weli furan albaabada xisbiyada oo ay ka mid tahay xisbiga kaah inay kusoo biiraan oo ku tartamaan oo ay ku dhiibtaan awooddooda dowladnimo ee ay doonayaan inay dadkooda ugu adeegaan wixii intaa ka baxsan waxaan rajaynayaa inay noqon doonto wax aanan u qalmin dadka reer puntland ee 25 sano halganka ugu soo jiray siday nolol qurux badan u heli lahayeen oo maanta haystaan nolol degan iyo deganaansho iyo horumar dhinacii korontada iyo biyaha iyo nolosha iyo taleefanadu ay hore u socdaan aqoontii ay kor u socoto caafimaadka u socdo inta dhibanna ay ku gaari karaan markay nidaam furan oo siyaasi ah ay yimaadaan si ay u helaan kalsoonida soo jiidashada maalgashi waxaa runtii nasiib darro ah dowladda federaalka in hawshaas baaxadda leh ee la qabtay aysan bogaadin hawshaas baaxadda leh ee socotay aysan dhiirigelin ay u fidis iska daayeen ay ku boorisay inay burburayso puntland oo baabaayso waxaa nasiib darro ah in deegaanadii kale ee soomaaliya oo aan ognahay xaaladda amni iyo duruufaha ka jira loo diidayo inay doorashadii hore ay ku noqdaan oo laleeyahay doorasho qof iyo cod baa qabsoomaysa puntland oo nabad ah oo xasilan oo golayaasha deegaanka qabsatana caqalad laga gelinaya inay doorasho qof iyo cod ay qabato arrintaas dowladda federaalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga raba siday isu qabadsiin lahay laakiin puntland iyada oo ay farayso dastuurkeeda oo faraya qawaaniinteeda ay farayso dadkeeda iyo rabiddiisa waxaan
waxaan ku dhawaaqayaa anoo madaxweynihii dalka ah dalku inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeedii ah oo sharci ku dhisan oo aanan marna xilligii sharcigu iyo qawaaniintu u ogol yihiin aysan dhaafin waxaan ka rajaynayaa guddiga beek inay soo saaraan jadwalka doorashada iyo siday rabaan inay qoftaan waan uga fadhiyo waxaan ku taageerayaa go-aan kasta oo ay qaataan waxaana hay-adaha dowladda ee la shaqeeya sida amniga iyo kuwa kaleetaba u baaqayaa ama halka ku faraya inay u diyaargaroobaan inay qawaaniinta iyo shuruucda dalka u hoggaansamaan jadwalka doorashada ay soo dejiso beegna ay ku shaqeeyaan waxaan sidoo kale halka fariin uga dirayaa axsaabta guud ahaan inay u diyaargaroobaan doorashadii ay muddada u taageen waxaan rabaa inaan fariin u diro taageerayaasha xisbiga ka inay u diyaargaroobaan sidii doorashadii loo geli lahaa oo ay maaragtay wadeenadooda deegaanada guud ahaan dadka ay u wacyigelin lahayn sidii doorashada waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo reer puntland ah inay arrintaas garab siiso haddii gudaha joogto iyo haddii dibadda joogto waxaan sidoo kaleeto halka fariin uga dirayaa dadka soomaaliyeed kaleeto inay wax ka bartaan oo ay raacaan waddadaas oo ah waddada keliya ee dalka soomaaliya ku xasili karo oo loo dhoweeyo talada dadka intaas waa fariinteeda ku aadan doorashooyinka waxaan rabaa inaan halka fariin kaleeto aan uga diro dadka SSC khaatumo gobollada SSC khaatumo waxay ka mid ahaayeen bahwadaagtii wada dhisatay puntland waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii bulshaharka waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay sidaan marar horeba ku taageernay maamulka ka dhismay dhaqankiisa odayaashiisa iyo dadka reer sool iyo sanaag iyo cayn masiirkooda iyo go-aankooda inay ka taliyaan dowladda puntland madaxweynaheeda madaxweyne ku-xigeenkeeda guddoonkooda baarlamaanka iyo cid walba oo mas-uuliyiina marar kala duwan waxay caddaysay inay u hoggaansamayso dadka talada waxay ku gadaan inta ay tashanayaan sida axdigooda hadda ku dhigan muddada 2 sano ah waxaan halka uga dhawaaqayaa dowladda puntland sidoodii ayay u leeyihiin xuquuqdii iyo wax kastoo ay ku lahaayeen maadaama xadiga lagu heshiiyo si adhiga dastuurkan u yahay mas-uuliyad baa naga saaran ammaankeeda difaaceeda iyo adeegeeda waxaan rabaa inaan kula dardaarno SSC maamulkeeda inay ku dadaalaan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida iyo adeegidda bulshada waxaan sidoo kale fariin u dirayaa dowladda somaliland oo aan u rajaynayo in colaadihii dhacay sababo kasta ha lahaadaan ay halkaa ku adkayso inayn colaad kala hurin inay dadka walaalaha ee ehelka ah ee dariska ah ee deegaanka ah aanan la isugu dhiibin colaad hor leh oo sababi karta in dalkan burbur hor leh u fadhiyo waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in la ixtiraamo rabitaanka dadka deegaanadooda loo daayo wixii ay ku tashadaan lagu hoggaamiyo siyaasiyiinta rabta inay dadka afduufto ku cadaadiso waxaan xaq ahayn sax uma noqonayso inay dadkan hoggaankiisa mas'uul ka noqdaan cid kasta oo Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa deganaansho waxaan u rajaynayaa horumar waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee gartay iyo dowladda federaalka ah ciidankeeda ay ku howlan sidii ay uga saari lahaayeen argagixisada dalka waxaan hiil iyo howlba la garab taagannahay sidii arrintaas looga mara dhalin lahaa waxaan u rajaynayaa dadka in ay u midoobaan ka saaridda dadkaasi wax weyn ma haddii la ilaaliyo khilaafka u dhexeeya mitaalna waxa uu ah puntland oo shacab iyo dowladda mar walba ay u taagan yihiin inay deegaanadooda xasiloonidiis ka shaqeeyaan waxaan dadka Soomaaliyeed u rajaynayaa horumar waxaan u rajaynayaa xasilooni wassalaamu calaykum warahmatullahi